wararka naga soo gaaraya gabuu hoodlana maanta waxaa lagu qashay nin ganacsada ah oo ganacsigiisiina la boobay ninkaasi uu ka soo jeedo beesha isaaq si gunnimo ah loola dhaqmay kirishbeeg iyo dad kaleetana orodka ay ku galeen xagaaya buu hoodle warbixin ayaan idinka saadaynaa faahfaahinta warkaasi dilkaasi ninkaas ee sida qaabka aadka u foosha xunle loo dilay ee barnaamijka marka hore sheer gare meel fog gaadhsii si aynu uga tegno dadyowga ama ganacsiga lale tegaya deegaanadaasi maalin walba la quraciyay iyadoo shalay tolo una ahayd wiilashii dhallinyarada ahaa ama caruurta ahaa ee habar jeclay deegaankaasi intay soo gaadeen ay ku gurgureen. Waxaan rabnaa inaan markaa barnaamijkaasi uga digno si aynu haddaba uga digno u gaadho dadkaasi sheer garee subscribe ku dheh channelkeena berteena facebookna falow soo dheh kuna soo biir baraheena bulsho like iyo comment iyo fikirkaagana kasoo dhiibo. Aan warbixinta ninkan toos u galo, ninkan waxaa lagu dilay si fool xun bay nimankii huwantaa u dileen. Magaciisa waxaa la odhan jiray ilaahay naxariistay Qasaal Maxamed Diiriye. Wuxuu ahaa nin garxajisa oo reer Sheekh Saxaaqa ama garxajisa oo Abukar Xildiid beesha la yidhaa kasii ah. Deegaanka uu dilku ka dhacay waa Balli Docol oo meesha la yidhaahdo oo buu hoodle u dhow. Ninkan wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo ku jirin howlaha siyaasadda iyo arrimahaas oo dhan. Waxaa la leeyahay wuxuu geeyey meeshaasi milix, howlo kalena waxay leeyihiin wuxuu geeyey raashin. Kay doontaba ahaatee waxaa la isla gartay inuu baabuurtaasi ganacsiga watay. Markii uu halkaa tegay, niman baa qashqashaaday ama fawdeeyey hubsitay, kadibna rasaas ayay ku fureen. Rasaastii markii bay ku dhacday TC bay noqotay, way dileen. Halkaa waxaa ka baxsaday kirishbeeg iyo nin kale leeyahay. Orodkii iyaguna waxay ku galeen buu hoodle nolol iyo geeri midan lama hayo. Gaadhigii iyo hantidiina way bililiqaysteen, wixii ay qaadan karayeenna way qaateen. Meelahaasay la galeen dee waa nimankaa iska burcata, waa meelaa nidaam ka jirine. Arrintaa foosh xunle ayay sameeyeen nimankaasi. Haddaba horey waxay u sameeyeen fal gaadma ah oo dhowaan u dhacay bishan dhexdeedii bilowgeedii. Wiilal dhallinyaro bay soo gaadeen oo beesha habar jeclaa dhallinyaro maahin caruur ah oo qaangaadhin. 3-2 way dileen, wiilna dhaawac aad u culus buu noqday. Burcaa la keenay, waa laga sii gudbiyey Hargeysa la keenay, waxba waa lagaga qaban kari waayey. Imika dhakhtar dibadda ah loo qalanqaalinayaa oo meel fiican arrintiisu u maraso. Arrintaa horta foosha xunle ayay ku kaceen 2 jeer bishaas. Horey waxaad u ogey deegaankii dhinacaasi hayo ama haye yar in iyaguna si kibir leh ay u yidhaahdeen kufsii waxaad ka sheekeynaysaan iska daayay, iyagoo isku day kufsii sameeyey. Kaale naga garbaxa markii la yidhina uu caaqilkoogii dhanna ku hadlay, kaale oo wax naga qaadaa maxabiistiini baan haynaa. Maalin walba rag bay isaga dilaan kibir, isaga oo dagaalkii iyo wixii 20-kii ogus waxaad ugeydinay intay u soo dhuunteen caruur yaryar iyo hooyadoodba ay goorgoorceen. Arrimahaasoo dhan marka la isku dardaro waa dagaalka nooca loo yaqaano gunnima dagaalanka. Rag waa istilaa, waa kala adkaadaa, waa kala guuleysan karaa. Jiidda la iskugu yimaadaayo xabad baa la isla dhacaa. Dagaalka waxaa ka reeban in gabdhaha iyo caruurta iyo ganacsatada iyo dadka meelaha socota iyo waxaasi in si gunnimo ah loola dhaqmo. Xataa maxaabiista, maxaabiista Somaliland ay hayse arki maysid meelnaba, maalin kasta iyaguna mid weyse socoto, mid ay ku yidhaahdaan ku dhaansanaa, mid aan ku yidhaahdaan sanaan yeelnaa, maalin walba wayna arag. Ceeri gaabo awood bay leeyihiin, waxay isku dayeen inay ka kiciyaan rabshad. Maantana ciidan aad u ballaaran baa dul fadhiga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Arrintaa waa khatiyar. Rag baase marka lasoo hadal qaado dagaal baa la gelayaa ayuunba ma garanay, ma fulinimay ka tooftada intaa leekaanasa, ma wax kaley ka tahay. Halkaasuma ciidanka ay ku bilaabayaan. Waxaan arkayay ninkii siyaasiga ahaa ee boggiisa ayaga Cusmaan Cumar Tool maanta ciidanka wax ka sheegayo isagoo islahaa ku kaambiin garee oo lahaa Muuse iyo Nuux Taani iyo Ina Kaahinaya ayaa ciidankii fagfagay oo hoolhoolay
oo baxalay weli ciidankiiba ku dhagaadlaya. ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland awooddiisii kartidiisa in yar oo ka mid ah unug yar 18 meey baa lasoo bandhigay. waxdarahay muujiyey nabad arkisay iyada oo bare aan laga soo qaadin hal qoryaal ciid. waayahay ciidanku waa diyaar, dagaalka waa la gelayaa, doorashadana maalinkuma dhaafsan madaxweyne Muuse Bihi sidii uu sheegay kulan ugu dambeeyay uu niman waaweyn oo mas-uuliyiin oo ganacsata iyo odayaashii reer shaqsaha kula galay. waxa uu sheegay saddex shay. inuu sharaxay kulmiye, inuu doorashada qabanayuna maalinku dhaafin, inuu dagaalna qaadayo xilfaha loo qaaday ciidankuna deegaanadoodii ku noqonayaan ama kanax ama kulax. hal sanad guuro oo 25-ka August nimankaasi dhigan maayaan oo odhan maayaan 25-kiisa August hal sano kadib odhan maayaan oo midaana ku taas waa taa. midna waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliland xariirta ganacsata jirta dhulbaxanta ah oo weliba rag intay ka yaaceen Soomaaliland halkaa galow ganacsigoogu yaalla una ognahay uu ka mid yahay Cabdirasaaq Ataash oo hoteeladii uu ku lahaa iyo shirkaduhu ku lahaa iyo elektroniku ku lahaa ay maanta furan yihiin, way hargeysa ka furan yihiin, yaan lala hadlin, lalana hadli maayo. waxaa kaloo kuu sheegayaa in magaalada Berbera laydhkeeda uu qaybo ka mid yahay laydhadhka hargeysiya shirkaadka waaweyn ee hargeysa ee laydhka bixiya Soomaaliland, inuu Cabdirasaaq Khaliif ku leeyahay sheer oo sheerkiisii maanta loo diro oo raglaabta u garaacan inay leeyihiin yaa la hadli karaa. haddii lasoo hadal qaado baarlamaanka Soomaaliland baa qaylinaya, rag ganacsata ah qaylinaya, kuwa salaadiina qaylinaya, weli way isu dhex jirtaa iyo ma kala baxeen. way hoteello waaweyn baa jira, hotel maamuus baa ka mid ah, aag dhan bay magaalada Hargeysa kusoo degaan oo hoteella ubax eeriya ilaa iyo maamuus waxaas hoteellay kusoo degaan iyagu leeyihiin mamnuuc gobi caadadeed tahay gobonimada reer Sheekh Isxaaq aan idhaahdo Soomaaliland kale intaanan tegin dee Samaroon iyo dhulkaa waynu garananaa say u degan yihiin iyo Buurame iyo oo cid lama hadashaa dalkeeda Hargeysa iyo Burco meheraday ku leeyihiin, ganacsi bay ku leeyihiin, maalin walba way galaan u raashinkooda maanta buu hoodladaa sidaa leh berberi alaabta uga soo degtaa waanu ognahay. gaariga ka baxa buu hoodle ee berbera kasoo baxee buu hoodle tegaya cid lama hadasho. waa gobonimo yaan dagaalina gubeedkaas iyo dagaal shaanshiyeedka gunta yaan lala gelin. mid baase ka digaya oo digniina waar dagaalka inaan gubeedkii nimankaasi wadaan. waar dadka ganacsatada ee laleh nimanka, waar ilmaada riyaal ka digtoonaado ha iska gelina deegaankan dowlad kama jirto, kow nidaam kama jiro, laba waa budcad, way isdhacayaan, iyagaa isdhameeyey, meesha khawaarij baa joogta oo garaadaa ka taliya oo SSC baa ka talisa oo waxa ka taliya qalasiyo oo waxa ka taliya niman kaloo iska budcada oo kuwa qoryo iska qaatay oo nidaam male nooc walba male oo waxa iska soo gala khamriga iyo baraayada iyo xashiishada iyo nooc kasta meesha iska soo gasha. war nimanka reer Soomaaliland ama ninka reer Sheekh Saxaaq maantana buu hoodlaan alaab geynaya ama laascaanood iyo bahal iyo meelaa geynaya, war iimaan la-aan yaani meel walba ina geynaya, war ilmaada rayad dalkiina iyo dadkiinu hayda ku fulnaado xaaladda nimanka intan dowladdii lagu celinayo nidaamkii awood lagu soo qabanayo war balsugo oo yaan la yaacin. ilaahay ha u naxariisto qasaal maxamed diiriye adiguna u ducee oo u ducee commentiga kusoo qor ilaahay naxariisto jannaha ka waraabiyo barnaamijkana sheer garee si ay u gaadho dadkeena oo aan uga dignaa arrimahaasi aad iyo aad baan idin